بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسان دا ودميل والبوة جوكتد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة دي عرمها سردون كا قدبة برنامج كان كوكولو وداك دونا وحاكم دا إنكا بادان شانكونا وحبنود وكاتر سان عيدا مدى تي بي ألف واللوغود لدالك إيتوبيا معلومات دي يقودن بيه هالكي كوكولا سوغيهن عيدا مدى دولة دا فدرالك إيتوبيا يجبها دا تي بي ألف تيرادة داد كي يقود بدنا وكور انت دا بالدقية كان دعي قدها دالك أفغانستان كدب غبسلشادة ديگانا دورو كويا لقوال كبانجشير دالك أسي أفغانستان wararkii ugu dambeeyay natiijada baaritaanka weeraradii dhacay 19-kii 12-aad 2011 maxay tahay sababta dawladda Saudiga ay kaga baqaneysa warbixinta dhanka sirdoonka Mareykanka uu doonayo in dhawaan daaha uu ka qaado iyo macluumaadyo kale ayaan kugu la wadaagi doonaa barnaamijka ku soo dhawow markale mar cad show fadlan like saar muuqaalka si aanagana dhiirigelinay noogu noqoto qodobka dooda ee maantana waxay tahay aragtidaada aad ka dhiiban kartaa hadii la sii daayo warbixinta dhanka sirdoonka ah ee dawladda Mareykanka ay qorsheynayso inay ka bixiso macluumaad la xiriira weerarkii September 2011 dhacay maxay tahay walaaca boqortooyada Saudiga ay qabaan iyo dhibaatooyinka soo gaari karaya su'aashana waxaad ka jawaabi doontaa marka aad daawato warbixintan waxaan ka hormari doonaa macluumaadka Ethiopia dawladda federaalka Ethiopia ayaa baahineysa macluumaadka la xiriira inay dileen in ka badan 5,600 oo askar oo ka tirsan ciidamada jabhada TPLF gaar ahaan gobolka Tigray ee kuwa ku sugan tani wixii ka dambeeyay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay waqooyiga dalka Ethiopia dagaalada dadka badan ee ku dhinteen ayaa waxaa lagu warramaya Ethiopia inay ka bilowdeen bishii November ee sanadkii la soo dhaafay laakiin qoraal ka soo baxay mas'uuliyiinta dawladda ayaa waxaa lagu sheegay dagaal ka dhacay gobollo dhowr oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Ethiopia gaar ahaan deegaanada Tigray in lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan jabhadaasi diyaaradaha dagaalka ayaa lagu warramaya duqeymihii ugu adkaa inay fulinayaan mas'uuliyiinta dawladda Ethiopia waxaa kaloo sheegay in 2,300 xubnood oo ka tirsan jabhada TPLF inay ku dhinteen dagaalada sidoo kalena 2,000 oo xubnood ay gacanta ku dhigeen tani markii dagaaladaasi ay bilowdeen waxana warbixintani guud warbaahinta la wadaagay mas'uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada amaanka ee dawladda Ethiopia xubno kale oo ka tirsan jabhada TPLF dhankooda waxay shaacay ka qaadayaan in warbixinadaasi ay yihiin kuwa been abuura dhankoodana dagaal la xoogan ay ka wadaan deegaanka ka tirsan gobollada Diriska iyo Amhaarada iyo Cafarta mas'uuliyiinta dawladda Ethiopia ayaa waxay shaacay ka qaadeen dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanada ku yaala waqooyiga dalkaasi in xubnihii ugu badnaa oo jabhada TPLF gacanta lagu dhigay diyaaradaha dagaalka ee duqeynta fulinayna waxa la sheegay qasaaraha ugu xoogan inay ka soo gaareen jabhada TPLF dagaalada wali Ethiopia way sii soconayaan macluumaadyadii ugu dambeeyayna waxay sheegayaan in ciidamada jabhada TPLF falow guure ay gaareen haddana maalmihii ugu dambeeyay inay luminayeen gacan ku haynta deegaanada dhowr oo ku yaala waqooyiga dalkaas xitaa waxaa lagu warramayaa qaarkood inay waayeen ama ay gacantooda ka baxeen tuulooyin dhowr ah oo markii hore ay gacanta ay ku dhigeen marka laga yimaado sheegashada dawladda ee ku aadan duqeymay inay ku dileen xubnihii ugu badnaa ee jabhada TPLF sidoo kale jabhada ayaa guula sheeganeysa dagaaladan wali way sii soconayaan mana jirto natiijo rasmi ah oo ugu yaraan keenaysa inay isu soo dhawaadaan dhinacyada dagaalamaya dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dawladda Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa maalintii shalay wuxuu toobar u soo xiray ciidankii ugu badnaa oo toobar looga furay gudaha dalkaasi ciidamadan ayaa waxa uu sheegay inay qayb ka noqon doonaa soo celinta nidaamka iyo kala dambeynta dalka Ethiopia uu kala jeedo dagaalada ka dhacay waqooyiga dalkaas waxyaabaha ka soo kordha xogaha dambe ayaan ku eegi doonaa balse markaan aan eegna macluumaadka ku saabsan natiijada baaritaan ee weerarkii Mareykanka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa wuxuu faray waaxda cadaaladda iyo hay'adaha kale ee dawladda inay bilaabaan hanaan ay muddo 6 bilood ah ay dadweynaha dalkaasi kula wadaagayaan dokumentiyada iyo cadeymaha la xiriira baaritaanada hay'adda sirdoonka ee dawladda Mareykanka ee FBI ee ku aadan weerarkii dhacay 11-kii September 2011 markii aan u tartamayay madaxweynenimada waxaan qaaday ballantaasi oo ku aadan inaan hubin doono daafur ka ballaaran oo qusaynaya baahinta dokumentiyadii September 2011 weeraradii ka dhacay gudaha dalka Mareykanka xilli aynu wajahayno 20-guuradii ka soo wareegatay maalintii xanuunka badneed ayuu yiri madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden kadib qoraal ka soo baxday xafiiskiisa go'aankan ayaa wuxuu amrayaa xeer ilaaliyaha guud ee dalka Mareykanka Mark Garland inuu sameeyo baahinta dokumentiyadaasi iyadoo la waafajinayo hababka sharciga ah dadka xogtaani soo saaray oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in dacwad ogaha guud ee dalkaasi Mareykanka uu si gaar ahaneed macluumaadkaasi ugu gudbiyay qareenada u doodaya qoysaska dadkooda ku dhintay weerarkaas boqortooyada Saudiga ayaa si joogto ah u beeninaysa ku lug lahaanshaha weeraradaasi sidoo kalena wax faallo oo warbixintani ku aadan kama aysan soo bixin safaaradda Saudiga ee magaalada Washington FBI da Mareykanka ayaa sheegtay in warbixintani oo la diyaariyay 2012-kii aanan lagu xusin mas'uul Saudiyaan ah balse baaritaanadu aanay weli dhamaan kiiskan oo dhacay sanadkii 2003-dii
ايا وحا سروقا دي مركي كونغريس كامرايكن كو اي ميل مريان حير فضودين ايا اندو لدها جانيب تلا محكمة دين كره دي اي كلو قياشان ويراركا دعود او قياش ايا اسكود ايا ان معلومات كان يكسو حكتان وربحين تا هاي اد سردون كامرايكن كا اف بي اي دو اي دي ار سي ساند كلا بكون لبي ايا تومين كي كاسي او تلماما ايا ان هاي ادا سي باريتان اي كو اي سو مسوليين تا سعودي او ارشي اي كلا اه عمر البيومي الفحذ الثميرة قواصو لشيغي إنه جرت عدي موجينيس إنك عن سدحاد أو أن لمغ عاوين أي عاويناد أي ويديستين إنتي ويرادة أي ساندعين سيدان لغو شيغي وربحينت FBI ذا مغ عقوفك قرينة ذا أوكريا أي أغان كريا وحاس إنتا سيل لغو در إنفا فاهين ديري ألغا سوساري دونة تضبادية ذا أما بلاها سو آدن تلابادان وحي إماني سامال مكور سند قولدي لباتناد أي ويرار كاسي وإي كدن بيسي شبكادة القاعدة إيا بالكدي برقاد أذاق وضادكي كبت بادا دعدادا سي شخصياتكي أغور ريي إيا قرمد إيا حبناها قويس كاسي كدوا سدح بقون أوقف أو دبانيال أحي أدرين مدحوينها دالك مرايكان كا مسؤولين تمريكان كأيا وحاي شيغين إنا هايان دوكومينتيا داس أولا شيغين إنا عدين أيان إن مسؤولين تدولاد السعودية كاتر سان إقعان أي كسيان دقالام ياشي فالكاسي جيستي إلا كون إيا تضباب بقولو روحيا ستوسو أسامي ويرر كي دعاي سقال كي سبتمبر لبكون كو يطبانكي waxaanu madaxweynaha dalka Mareykanka ugu baaqay in uu ka baaqdo munaasabada xusuusta todobaadka soo socda hadii uusan soo saarin dokumentiyada dagaalamayaasha Al-Qaeda ayaa saddex diyaaradood oo kuwa ganacsiga waxay ku burburiyeen taariikh matanaha ah ee magaalada New York ee dalka Mareykanka diyaarad afraad oo la afduubto oo la rumaysan yahay inay bartilmaameedsanayso dhismaha aqalka cad ayaa ku burburtay beer ku taala Pennsylvania Saudi Arabia ayaa lagu soo gay dacwad la xiriirta inuu balaayin dollar u siiyo qoysaska qiyaastii 2500 oo ka mid ah kiila dilay iyo in ka badan 20,000 oo ruux oo ay soo gaareen dhaawacyo meherado iyo ceymise kala duwan riyadna waxa ay dhowr jeer ay beenisay in doorar ay ku lahayd weerarkaas hadda Saudiga ayaa la sheegay inuu si aad ah kaga baqanayo xogtaas hadii la daabaco in fadhiixad weyn ay soo gaari doonto aragtidaada qaybta hoose ku reeb dalka Afghanistan hadii aan eegnana in ka badan 17 ruux ayaa geeriyooday 14 kalena way dhaawacmeen kadib markii sida la sheegay dabaaldegay ka bilaawdeen qaybo kala duwan oo dalkaas Afghanistan ah wixii ka dambeeyay markii kooxda Taliban ay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay deegaanka ku yaala waqooyi bari gobolka Banshir ee dalkaasi way kula dagaalamayaan kooxda Ahmed Mas'ud oo hoggaaminayo dadka ugu badan ee dhaawacyada ay soo gaareen ayaa la dhigay xarumaha caafimaadka maalintii shalay oo sabti ahayd labadii saac ee ugu horeysay magribnimada iyo jimcaha ayaa la sheegay kooxdan in ay arintaasi ku dhawaaqeen sidoo kalena ay rasaas ay rideen ay ku dhinteen in ka badan 17 ruux waa dabaaldegii ugu qasaaraha badnaa oo kooxda Taliban ay ka fulisay magaalada Kabul iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi Afghanistan kooxda ayaa sanad ka dib doonaysa inay gacanta ku dhigto gobolkan oo aanay u suurtagelin inta badan inay qabsadaan gobolkan Banshir oo ah gobol buuraley ah falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee marcada show waa nagaynta macluumaadkan kan xigeen tan ku kulmi doona nabadgelyo